Maanta waxaynu kaga hadli doonnaa muuqaalkeena geedka loo yaqaano Kafa Maryamka. Waa geed ka mid ah geedadhireedyada ugu caansan ee laga isticmaalo Afrika, waqooyiga bariga dhexe iyo qaar ka mid ah Asia, dhowaana dalkeena soo gaaray. Geedkan waxaa qarniyo badan uu ku tiirsanaa dhaqamada kala duwan, waxaana looga yaqaanaa ama uu caan ku yahay kaalinta uu ku leeyahay caafimaadka guud, gaar ahaana fududeynta dhalmada, caawinta haweenka. Kafa Maryam waa geed caan ku ah in uu qalalo uu isku laabmo, balse marka biyaha lagu shubo dib ayuu isu furfuraa. Dad badan ayaa u arka geedkan in uu leeyahay waxtar dabiici ah, isla markaana uu yahay geed baraka badan, mararka qaarna ujeedooyin kala duwan leh. Faa'iidooyinka Kafa Maryamka: fududeynta iyo dedejinta dhalmada. Kafa Maryam waxaa inta badan lagu daraa biyo oo waa la cabaa si uu u dedejiyo habka dhalmada ee hooyada uurka leh. Waxaa la rumaysan yahay in uu fududeeyo kala bixinta minka uteruska, taasi oo ka caawisa ilmaha in uu si fudud uga soo baxo hooyada. Waxa uu yareeyaa dhibaatooyinka dhalmada iyo xanuunka la socda. Si kastaba ha ahaatee, waa muhiim in aan loo isticmaalin waqtidii hore ee uurka, maadaama uu sababi karo fashilka uurka ee loo yaqaano miscarriage-ka. Ka hor isticmaalka, waa in hooyada uurka leh ay la tashato dhakhtar si looga fogaado khatarta caafimadeed ee geedkan ka dhalan kara. Faa'iidooyinka uu leeyahay dheefshiidka: caleenta Kafa Maryamka waxaa lagu daraa shaah, waa la cabaa si loo hagaajiyo dheefshiidka. Waxay caawisaa yareysiga, gaar ahaana calool xanuunka, gaaska caloosha, iyo calool fadhiga iyo bararka. Faa'iidooyinka geedkan uu leeyahay maqaarka: Kafa Maryam waxa uu leeyahay maadooyin dabiici ah oo maqaarka u fiican, nadiifinta maqaarka iyo saarista bakteeriyada iyo wasakhda, yareynta finanka iyo nabarada yaryar, kordhinta dhaldhalaalka maqaarka iyo ilaalinta qoyaanka dabiiciga. Waxaa loo isticmaali karaa iyadoo biyihiisa lagu maydho ama wejiga lagu dhaqdo. Waxaa loo adeegsadaa daryeelka haweenka si loo yareeyo xanuunka wareegga caadada. Qaar ka mid ah dhaqamada ayaa ku daaweeya dib u dhaca caadada ama caadooyinka oo aan joogto ahayn. Faa'iidooyinka caafimaad kale ee geedkan uu leeyahay waxaa ka mid ah xoojinta jirka. Waxa uu siiyaa jirka tamar iyo firfircooni, kordhinta difaaca jirka. Waxa uu gacan ka geystaa awoodda jirka ee iska caabinta cudurrada. Waxa uu ka hortagaa hargabka iyo caabuqyada fudfudud. Dadka qaar ayaa u isticmaala in lagu daweeyo hargabka ama qufaca. Waa daawo dhaqameed guud. Waxaa lagu daraa geedo kale si loogu daweeyo xanuunada caloosha, muruqyada, iyo dhibaatooyinka kale ee fudud. Digniino iyo saameyn haddii si khaldan loo isticmaalo. Uurka hore: cabitaanka Kafa Maryamka inta uurka bilow yahay waa khatar, sababtoo ah wuxuu keeni karaa fashilka uurka ama ilmo dhiciska. Qiyaasta xad-dhaafka: isticmaal badani waxa uu sababi karaa calool xanuun joogto ah, matag, iyo dhiig-bax. Xaaladaha caafimaad ee gaar ahaan xaaladaha caafimaad ee haweenka ama dadka qaar ay leeyihiin. Dumarka qaba dhiig yaraanta ama dhibaatooyinka minka la xiriiro waa in ay ka fogaadaan isticmaalka dawadan ama geedkan Kafa Maryamka. Isticmaalka saxda waxa uu u baahan yahay in lagu saleeyo talo dhakhtar ama qof khibrad u leh daweyn dhaqameedyada kala duwan. Geedka Kafa Maryamka waa geed dabiici ah oo mucjiso leh, kaasoo faa'iidooyin badan oo caafimaad badan leh. Waxa uu fududeeyaa dhalmada, uu yareeyaa dhibaatooyinka la socdo, wuxuu gacan ka geystaa dheefshiidka iyo calool istaagga, wuxuu hagaajiyaa maqaarka. Si kastaba ha ahaatee, waa muhiim in la ogaado in isticmaalka khaldan ama xad-dhaafka uu sababi karo dhibaatooyin caafimaad. Sidaa daraaddeed, Kafa Maryamka waa in aan loo isticmaalin ama loo isticmaalo si taxaddar leh, iyadoo la raacayo talo dhakhtar iyo xikmadda dhanka dadka daawo dhaqameedyada ku takhasusay. Geedka Kafa Maryam waa geed cajiib ah oo taariikh dheer leh, isla markaana laga isticmaali jiray wadamada bariga dhexe, markii dambena gaaray qaaradda Asia iyo waqooyiga Afrika oo muslimiin u badan. Ugu dambeyntii, geedkani wuxuu soo gaaray dalkeenii, waana sababta aynu uga warramayno faa'iidooyinka iyo waxtarka uu leeyahay. Haddaba, geedka Kafa Maryam waa geed cajiib ah. Cilmi baaris ayaa muujisay in uu ka kooban yahay walxo badan oo faa'iido leh, sida steroid, terpenoids, flavonoids, tannins, dufanka dabiiciga ee fatty acid, coumarins, iyo alkaloids. Walxahan waxay gacan ka geystaan sifooyin kala duwan oo caafimaad oo ay ka mid yihiin antioxidant. Waxay ka caawiyaan ilaalinta unugyada, waxyeelada ka dhalata oksijiinta xad-dhaafka ah, anti-inflammatory.
waxaa laga yaabaa inuu yareeyo bararka jirka iyo caabuqyada jirka haleela. Immunostimulants waxay taageertaa una xoojisaa habka difaaca jirka. Antidiabetic waxaa lagu muujiyey awood uu ku caawiyo xakameynta sonkorta dhiigga. sidoo kale gastroprotective weeye geedkan wuxuu ilaaliyaa xuubka caloosha islamarkaana uu aad u difaaca caloosha iyo caafimaadkeeda. waa antibacterial wuxuu leeyahay awood ka hortago islamarkaana aad u xoojiyo bakteeriyada islamarkaana jirka ka difaaco bakteeriyada xun. haddaba geedkan waxaa lagu yaqaanaa in uu fido islamarkaana uu aad dadku aad markaasi dib u dhalasho uu ka shaqeeyo adkaysi badanna uu keeno dibna qofka inuu soo kabado oo dhibaatooyin kala duwan oo qofkaasi uu ka soo kabto gacan ka geysto. qurxinta dhanka gurigana waxaa loo isticmaalaa sida walxaha qurxinta dabiiciga ee guriga. waxaa sidoo kale lagu daraa xafladaha iyo caadooyinka si uu u muujiyo rajo iyo sidoo kale cusboonaysiin maadaama guryaha la sudho islamarkaana dad badan ay aad u isticmaalaan. haddaba geedkani waa geed dad badani ay isku raaceen in waxtarkiisa uu aad u xoogan yahay ee islamarkaana dad badani ay aad markaasi geedkani ugu riyaaqeen marka la eego waxyaabaha ugu waaweyn ee geedkan laga faa'iiday oo bulshada Soomaaliyeed ay ka mid tahay waxyaabaha ugu badan ee geedkan ay u riyaaqday oo wax badanna ay ka faa'iideen dhinaca waxtarkiisa iyo waxyaabaha geedkan uu ku fiican yahay. badanaana geedkan waxaa lagu daraa biyo oo waa la cabaa si uu gacan uga geysto dedejinta habka dhalmada hooyada. waa muhiim in qofka uu raaco talooyin dhakhtar si uu uga fogaado khataro caafimadeed. geedkan wuxuu leeyahay faa'iidooyin aad u tiro badan waxaana isla soo eegnay waxyaabaha qofka uu aad markaasi geedkan uga caawiyo min bilow ilaa dhammaad oo qeybahan dambe aynu soo gaarnay. haddaba geedkan waxa uu caawiyaa haweenka, waxa uu gacan ka geystaa uurka, gaar ahaanna haweenka doonayo in ay helaan uur wanaagsan oo caafimaad qaba. intaa ayaa muuqaalkeena maanta kusoo gabagabeynaya. fadlan subscribe inoo saar janalkan, like garee muuqaalkan, meel fog inoo gaarsii dad badanna waxaan filayaa in ay ka heli doonaan muuqaalkan iyo muuqaalada kale ee halkan aan kusoo gudbino. mar walba waxaynu u taagannahay in dadkeena Soomaaliyeed waxyaabo badan oo dabiici ah oo caafimaadka ku saleysan oo wax badan ay ka faa'iidi doonaan oo miraha iyo geedadka gaar ahaan geedahan dabiiciga ay ku jiraan waxtarkooda iyo faa'iidooyinkooda iyo sida mucjisooyinka leh ee geedahan bulshada Soomaaliyeed ay u anfacaan aynu mar walba uga faaloonno sharaxaad kooban aynu ka siino hadba si dadka aan ugu boorino in si dabiici ah iyagoo gurigooda joogo wax qarash aan ka bixin in ay iyagu heli karaan geedahan si fududna ay ku heli karaan. iminka maadaama aynu qaaradda Afrika aynu ku sugannahay isgaarsiintii ayaa gacan ka geysatay in dadku si fudud ay usoo gaaraan waxyaabaha kala duwan oo magaalooyinka dhanka marka la eego nidaamka markaasi dadka dhinaca ganacsiga loo fududeeyey in dad badan ay si fudud ku heli karaan waxyaabaha ay u baahan yihiin. gabagabadii waxaan dadka ku boorinayaa in waxyaabahan dabiiciga ay isticmaalaan iyagoo weliba la tashanayo ama aan ilaabaynin talooyinka dhaqaatiirta.